cilada ugu weyn oo qofka uu dareemo ma ahan marka uu agtiisa ka waayo qof uu heshado, laakiin waa marka uu qalbigiisa ka waayo xusuus macaan oo uu dib u mulacsado. Soo dhowaada barnaamijka hagaajinta maqalka iyo muuqaalka. Hoosow. Waxaad samaysay filan aad u qurux badan oo ay bulshada runtii ay u riyaaqeen. Waxaan ka mid ahaa dadkii daawaday. Haddana waxaan isleeyahay falcelin ka samee oo bal wixii aan ka faa'iiday iyo wixii aan ka gartay bal xagan ka sheeg. Falcelinteeda waxay noqon doontaa 3 qayb inaan u qaybiyo. Inaan marka kuwaad ka hadla filinka iyo message-ka ama dambaalka uu siday, marka labaadna inaan ka hadlo sheekada iyo sidoo quruxda badan leh uu marka ninkan artistiga ah u habeeyey, marka saddexaadna aan ka hadlo sida quruxda badan leh ee marka uu isticmaalay hoosow theory jira oo marka dadku dad caana oo director ah ay isticmaalaan oo runtii ah waa aad u qurux badan, yarna inaan arko dad badan oo Soomaaliya isticmaala waxyaabahaas oo kale. Maxay na tusaysaa qiimaha iyo mataqaanaya knowledge iyo cilmiga uu leeyahay filimka iyo mataqaanaya sida loo sameeyo. Ta koowaad hadaan ka bilaabo, filimka dambaalka uu siido waa dambaal cad oo ah marka ku socdo qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo marka qaanaa bini aadan ah in uusan dooran waxa loo yaqaano mukhaadaraad ama waxa loo yaqaano mandooriyaha, waayo caqabada kaga imaan karta waxa weeye in mataqaanaa uu u dambeeyo sida aan arkaynay ninka marka karakterka filinka jilay uu ku dambeeyey. Sida awgeed message-ku yacni wuxuu ku saabsan waxa weeye waa message good oo mataqaanaa oo marka qofkii aqli leh wuxuu ka faa'iideystaa markastaaba dhibka ma sugo inuu isaga galo khalad kadibna uu ka barto khaladkaas wax, laakiin khaladkiisa oo kaliya wax kama barto qofka aqli leh, waxa uu wax ka bartaa khaladaadka dadka kale ay sameeyaan. Sidaa awgeed marka waxyaabaha uu message-ka uu noo wado waxa weeyaan war khaladkan adiga xataa haddaada gelin hadda ka faa'iideyso inaadan ku dhicin khaladka uu ninkan ku dhacay oo kale. Kalabataad soo gudba waxa weeyaan habka quruxda badan leh ee sheekada uu nooga dabageeyey. Yacni sheekada waxaan ka bilaabanaysaa nin boorso wato sida arkaysaan, aanan garanayn meeshuu ka yimid, qisadiisa hore maxay ahayd ninkan, ma gurigu isaga khaldana, ma guriga kasoo cararay, ma waddan cusub buu yimid oo meel u deg u waayey, ma garanayno. Laakiin successive ama si tartiib tartiib ah xusuus ama dialoog dhex maraya isaga iyo qof kale ayaa waxaana lagu sheegayaa ninkan wixii uu soo maray. Adigoon faraag wax ku haynin, inta Afrika ugu tagtay, akhligeedii bedeshay, dadkay jecleed ku diray, runaantii dhibaato badan geliyey. Walaashay darteed ayay u silcaday, ceeb iyo waxaad u dishay iyo dhibaato badan. Xiriirkeeda ayaad xumaysay, waalidkeeda ayaad ka horkeentay, dadka jecleed ayaad ka horkeentay. Ii sheeg, xaggeed kuuga dhaca Aisha? Waxaan waddan kale ugu nimaaday inaan ogaano xaalkaaga siduu yahay, laakiin aad ayaad kaga xuntay xulba aan qiyaasayay. Hadda hadii aan soo bilaabi lahayn sheekadiisii qofkan meesha uu kasoo bilaabay ilaa iyo waxay noqon lahayd filinkan oo lagu dhuftay 3 yacni dhererka, laakiin hadda waxaa la sameeyey waana fahantay ninka meesha ka yimid, waxaa ku fahantay wadahadal qof la sameynayo, waxaa ku fahantay xusuus uu xusuusanayo wixii hore. Taasna waxaan leeyahay good point, waa si qurux badan oo aad u yareysay filinkii oo u qurxisay. Ta saddexaad hadaba oo ah the main thing, waxyaabaha aan ugu yaro yacni ninkan inuu yahay nin tusaysa director qatara ama high class ama mataqaanaye knowledge-kiisa uu gaaray meel sare, sida wax loo direct gareeya ah. Kelmaddan suspense af Soomaali ma waxa weeyaan shucuurta ku galeysa marka aad aragtid qof ama wax dhacayo oo laakiin dadka uu ku dhacay aan ogeyn, adiga og laakiin dadka kale ma og. Okay, suspense waxaa isticmaalo oo master ku ah nin caana oo director oo yirahda Hitchcock.
waxyaabaha mataqaanayay uu caanka ku yahay waxaa weeye inuu master ku yahay Hitchcock, maxaa la yiraahdaa suspense. Suspense muxuu yahay marka af Soomaali suspense kuma helin, laakiin sida ni sheego waa shucuurta qofka, waa shucuurta adiga ku gelaysa si aad markaa adoo ka damqanaya qof kale wuxuusan ogeyn uu ku dhacay. Suspense iyo waxaa isku yara dhow waxa la yiraahdo shock. Marka in la kala saarana waa muhim. Shock waxa weeyaan waa wax mar waa wax dhacaya adoon ogeyn, dadka ogeyn ayaa hal mar waxa dhacaya qarax oo kale, waa shock buu qaadaya. Suspense laakiin ma aha, way ka yara duwan tahay. Okay, marka saan u fahno tusaalan ku sharxina. Shock hadaan dhahno, hadda filim baa shock ka soo qaadayna, shock baa dhacaya. Shock markuu dhaco filimka waxay qaadanaysaa 10 seconds or 15 seconds inta sink uu ku jiro shockas, waayo atoorihi iyo qof kaleeto oo wada sheekaysanay iyo anagoo daawanayno tafsiri aktooda qarxaysa. Qaraxa dhacayo waxay qaadanaysaa wax loogu qiyaaso 10 seconds. Marka qarax markuu dhaco, dadka meesha waa laga qaaday isbitaalka la tegay, haddii karakterka uu filinka kusii jiray isbitaalka la tegay, haddii kalena maxaa qarax meesha ku dhamaanaya, waa 10 seconds. Audience-ka ama dadka daawanaya, anaga daawayaasha ana sidoo kale 10 seconds kadibna wanaga dhamaanaya. Suspense waxa weeyaan qarax intuu sadicin, yaa waxa weeyaan waa information uu directorka anagana la wadaagayo as audience ama dadka daawanaya filmka, daawadayaasha ayuu la wadaagayaa. Wuxuu leeyahay bomba meel la dhigayaa, bombkaasna waxaa lagu rejistareynayaa 5 minit kadib inuu qarxay bombkaas. Dadka filmka dhigaya iyaga ma oga, atooraha ma oga, ama qofka kaleeta markaa uu ku socdo filmka ama dadka filmka ku socdaan ma oga. Marka cafeteriadaas markaas qof kasta soo gala 5-taas minit waxaa ku jiraysaa walwal iyo warbahaar iyo ma gashaa meesha ma u sheegtaa, yacni adigiibaa waxaa noqonaysaa qof mataqaanaye laf yacni shucuurtiisa ay kacayso adoo baraanka jooga oon filinka shaqo ku lahayn. That is suspense. Waxaa weeye suspensegii taas ay leedahay waa waxa weeyaan waxaas keenaya in qofkii uu filinkii attentionkiisa jiito. Sidaa awgeed maxaa u sheegaya oo sharaxaya xasan waxaa jira filinkan xarig nala tusay filinka dhexdiisa. Ani markaas suspensigii markaas waa jawaab filinka waa xarigaas iyo ninkan dhibaatooyinka uu soo marayo iyo wixii markaas isku dhuftatid waxaa ku imaanaysa ninkan goor mu isdilaya. Waana tiyori cajiiba uu adeegsaday hoosow. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan mataqaanaa ula dhacay how creative-ga u tahay, sida aad mataqaanaa u tahay nin yani waxaas sida ku keentay yani mataqaanaa waa waxay tusaysaa in aad tahay nin mataqaanaa creative, aan nin leh mataqaanaa khibrad. Waxaa arki jirnay in wuxuuna la wadaagay walaal dhowr mar in uu filmo hore uu sameeyey, khaladaadkii uu galay. Marka those years iyo khaladaadkaas uu galay macnaheedu waxa weeyaan maanta meesha uu joogo waa meel heer sare ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ninkan ogaada waa nin si socdo ha lagu dabqabsado. Kelmadaas gaaban baan islahaa, bal dadka la wadaag waxyaabahaas faa'iido ku jira filmkana uu yara iftiimi. Qofkii dee hore u garanayna waa kaasa, qofkii aan garanaynina ha ka faa'iido in haddii aad wax sameynaysid inaad isticmaashi suspense oo ah tiyori aad u qurux badan. Sida aad aragteenba hadda casharkana cashar aad u fiican buu ahaa oo uuna siiyey isaga oo suspensiga ah. Qofkii markaa fahmay arintaas wacni oo markaa qof kastoo markaa shucuurtiisa muujiyey ama dareemay arinkan xariga waa meeshii la rabay ayuu galay. Yacni waa suspensigii la rabay ayuu galay, laanaha filinkani waa filin runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana filayaa inuu noqon doono kan ku guuleysta haddii la geeyo meelaha mataqaanaye filimada lagu qiimeeyo ama festivalada filimada lagu qiimeeyo. Waxaan u filayaa rajo fiican. Ninkan waa socday, marka aan dab ku qabsanno. Marka barnaamijka maanta taas kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idin tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.